adeer nabadoonku wuxuu sheegay xildhibaano inay maqan qoreen. xildhibaanadu waa anu waxaan odhan karaa raggeenu mas-uula bay ahaayeen baan odhan karaa, meeshay rabaan ha u dhashaan. rag anan dalkan muraad ka lahayn bay ahaayeen. waxay yidhaahdeen dalkan maalgelin laguma samayn karo, beenaalayaal weeye waa lagu samaynayaa, looma joojinaayo. dalkan maalgelin baa loo samaynayaa, waxbaa loo qabanayaa, dadka noloshiisa waa la bedelayaa. dowladdiinu taasay ku shaqaynaysaa waad ogaanaysaa. waxaa kaloon idiin sheegayaa adduun ha yidhaahdo somalilan anugu safar baan hadda ka soo noqon. waddamo badan baan soo maray, sweden baan soo maray, norway baan soo maray, talyaanigaa soo maray. waxaan u socday danaha ummaddanaan u socday oo sahar u ahaa inaan u raadiyo wax maaragtaanay dadkan wax loogu qabto ayaan raadinayay, oo ah sidee loogu helaa dhaqaale horumarin loogu sameeya ummaddan. waxaan idiin sheegayaa meelahaan soo maray, hadday yihiin sweden, hadday yahay norway, norway qolo nordic norad la yidhaa, halkana idinku timid. dowladdana waan saragnay, hay-adaha deeqaha bixiya waddamadaana waan saragnay, ilaa talyaanigu waxay ballan qaadeen inay mucaawano toosa iyo mid dadban labadaba ila siinayaan. waa tu siyaasadeed iyo tu dhaqaalaba way ahayd safarkaygaasi. dagaal baa adduunkan jira, beri hore ayay tasowday qarannimadeennu, baadi dheer bay qaadanaysaa, rajo badan baa jira maanta. maanta afrika iyo yurub iyo meel kastaba waxay ku qanceen, somalilan waxay gaadhay ayay ku qanceen. waxaanan garowshe badan ka haysanaa, dadaalkeygiina waa wadnaa, laakiin rag bay taasi cunto bay laadahay oo leh war meeshiiyna waxba noqon haddanaanu kursiga ku fadhiisan waayo. horta kursiga kolbal ninkii ilaahay keenaa ku fadhiisanaya, mixuu ku fadhiyaayna ma jiro, nin boor ku fadhiisanayana ma jiro. laakiin nin kasta waxaa laga rabaa inuu ummaddan wadajirkeega iyo wadan loolaashayeega iyo horumarkeega inuu ka fakaro. waxaanu idinka digayaa ninka qaybina ee somalilan kaasi inaga mid maahin waa inaan meel iska taagna. adduunyadana ku nool lahay qolada israa'iil la yidhaahdo, iyadoona waddan haysan bay adduunyada oo dhan fikireen. nin ka mida baa fikiray, wuxuu ku fikiray inuu dal sameeyo, dal shan kuloo sanno ka hor ay ka tageen. riyada u bilaabay aakhirka way ku guulaysteen waddanka maanta halka ay joogaan. inagu dalkii baan haynaa, markaad dalkii inagu hayna haddaan dalka dhigi weyno waa nasiib darra aad haysata. laakiin mid baan kaga dhigaynaa, wada jir baan kaga dhigaynaa iyo midnimo. taasi waa in la wada ilaaliyaa. somalilan beri horo ka hadlay waxaan idhi somalilan waxay u baahan tahay nin u taliya ee nin u aftiriya uma baahno. waxaan idin leeyahay somalilan talo in loo taliyay u baahan tahay, in la kala fogooqo uma baahno. cidda kala fogooqaysa waa inaan meel ka wada joognaa. waxaan idiin rajaynayaa ilaahay inaan idinka baryayaa berbera inay maalin maalmaha ka mid noqoto ayaan aaminsanahay, oo aniga himiladayda ku jirta meesha somalilan isugu timaada inay noqoto insha allah.